gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdulle Fido oo xiriir la soo sameeyay telefishinka Saab TV ayaa xaqiijiyay in guriga uu ku lahaa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ay dagaal kula wareegeen ciidamo ka amar qaata. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cusmaan Yiriiso sidoo hadalka u dhigay. Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ayaa tilmaamay in qowsi ilmo u deganaa guryaha uu ku lahaa degmada Wadajir oo maanta dagaal ka dhacay ay ciidamada dawladda la wareegeen isla markaana ilaa iminka cirib ijaan halka ay dhigeen ugu sul ogeen ilmo uu asiga dhalay. Haddii dhibaatadaasu waxay keento waxaa madaxda qarankoodan waxaa ka mid ah gubernatoraha gobolka Banaadir ciidankiisii ama ciidan cagaara oo ciidankii gobolka dadkii laaynayo hata saacadda kula hadlayna xabadaas oo to waa gartay bal waxaad faahfaahinaga siisaa waxa iska quseeya Jalalaqsi iyo goobta dagaalka ka socda. Jalalaqsi waa ka quseeya dadka degan deganaan saadaas aniga caruurtaydii oo saddex meel degan ayaa ii degan saacadan kula hadlayo caruurtan dalay qaybo badan maqan oo meel jiraan loogeyn ana waxaan u jeedinayaa meeshaan taagana dowladda wakiil u tahay nin anigoo kale wakiil dowladeed hadduu ilmihii dadkii masaakiintii iyo hooyooyinkii waalidkii askarta ee difaaca dalka ku jirto caruurtoodii oo baan oo nolol haysan hoygii ku jiraana lagu dilayaa waxaan leeyahay madaxda dowladda madaxda qarankooda waxaa gaarsiinaya hadday tahay federaal iyo hadday tahay Hirshabeellabo ummaddaas qaybta loo laaynayo in laga dayo haddii qaran jiro ha laga qabto ciidamada qaranka oo laaynayo shacabka. Adiga bal haddii aad xog haysid maadaama nin mas'uul ah tahay cidda dagaalamayso iyo cidda dadka la yeynayso ma ka wareysaa? Cidda saaba wixii buqdisho si gaarana xadugaan waa si rogaanaysaa laakiin hadda in arrinkaas waxa dagaalamayo ciidan karsan maa waa ciidankii gobolka Banaadir gobolkoora gobolka Banaadir ciidankii hadalka gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan Maxamed Cabdulle Fido ayaa ku soo aadaya xilli maanta degmada Wadajir ee gobolka Banaadir uu ka dhacay dagaal culus oo u dhaxeeya ciidamada ka watirsan kuwa dawladda kuwaas oo hab qabiilad u abaabulan isla markaana ay dirirtooda salka ku haysa dhul lahaansho ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.